subax wanaagsan dhageystayaal waxaad ku soo dhawaataan qodobada warka subax aad ku maqli doontaan madaxweyne waare iyo taliyaha ciidanka xoog oo ka wada hadlay sidii looga hortagi lahaa weerarada ay al-shabaab ka geystaan deegaanada hirshabeelle madaxweynaha maamulka galmudug oo toobar u soo xiray ciidamo loogu talagalay sugidda amniga ee deegaanada maamulkaasi wasiirka arrimaha dibadda turkiga oo dalkaasi ku qaabilay wiil soomaali ah kadib markii uu isku dayay samaynta diyaarado iyo dayax-gacmeed koox hubaysan oo dil iyo dhaawac ka geystay degmada beled xaawo ee gobolka gedo iyay baaritaano saaka halkaasi ka socda madaxweyne lafta gareen oo ka hadlay soo xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka soomaaliya ciidamo ka tirsan puntland oo gaadhay deegaano ka tirsan gobolka bari oo dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan al-shabaab iyo daacish waa subax talaado ah taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka bisha 9-aad ee sebtembar warka uu soo saaray cali ibraahim cabdullaahi farxiye xuseen cali ayaa saaka la diyaara aad ayaad u mahadsan tahay shamis subax wanaagsan kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan madaxweynaha maamulka hirshabeelle maxamed cabdi waare iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka jeneraal udwa ayaa ka wada hadlay sidii looga hortagi lahaa weerarada ay al-shabaab ka geystaan deegaanada hirshabeelle farxaan maxamed xuseen ayaa ka waramaya kulan saacado badan qaatay oo u dhaxeeyey madaxweynaha maamulka hirshabeelle maxamed cabdi waare iyo taliyaha ciidamada militariga soomaaliya jeneraal udwa yuusuf raage ayaa xalay ka dhacay magaalada muqdisho labada mas'uul waxaa kulanka ku weelinayay saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya qaybtooda 72-aad ee deegaanada maamulkaasi waxaana la sheegay in inta badan looga hadlay sidii al-shabaab looga xurin lahaa deegaanada ay gacanta ku hayaan ee ka tirsan maamulkaasi iyo sidoo kale sidii loo xaqiijin lahaa amniga deegaanada madaxweynaha maamulka Hirshabeelle maxamed cabdi waare ayaa ka codsaday saraakiisha militariga Soomaaliya in ay xaqiijiyaan amniga deegaanada maamulkaasi inta lagu guda jiro doorashada maamulka maadaama deegaanada maamulkaasi ay ku soo wajahan tahay doorasho cusub kulanka u dhaxeeyey xalay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle maxamed cabdi waare iyo sidoo kale taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha dhexe bilooyinkii ugu dambeeyay ay ka dhacayeen dilal kuwaasi oo loo geysanayo mas'uuliyiinta maamulka waxaana sidoo kale kulanka ku soo aadayaa iyadoo maalmo ka hor magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha dhexe ay gaareen guddiga soo xulista baarlamaanka labaad ee maamulkaasi oo magacaabay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare kuwaasi oo howlahooda doorashada ka bilaabay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulkaasi taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya jeneraal Udwa Yuusuf Raage ayaa bilooyinkii u dambeeyay waxa uu waday kulamo gooni gooni ah oo looga hadlayo xaaladda amni ee dalka kuwaasi oo la qaadanayay qaar ka tirsan madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale mas'uuliyiinta dawladda waxaan inta badan kulamadaasi looga hadlay sidii al-shabaab looga xurin lahaa deegaanada ay gacanta ku hayaan ee ka tirsan gobolada dalka madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdikaari iyo qorqor ayaa toobar u soo xiray ciidamo loogu talagalay sugidda amniga deegaanada maamulkaasi liban cajiib xaaji ayaa warkan inoo soo diray madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdikaari qorqor oo shalay soo gaaray magaalada galkacyo ayaa tababar u soo xiray ciidamo ka tirsan kuwa daraawishta galmudug kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeysay tababar ku qaadanayay xerada ciidamada naqaris ee ku taala duleedka deegaanka docol oo ka tirsan gobolka midoob ciidamadan tababarka ugu soo xiray madaxweynaha ayaa waxay soo bandhigeen xirfado kala duwan oo ay barteen muddadii uu tababarku socday waxayna noqonayaan dufcadii koowaada wasiirka wasaaradda amniga galmudug axmed macalin fiqi oo goobjooga ahaa munaasabadda ayaa madaxweynaha faahfaahin ka siiyay heerarkii kala duwanaa ee ay soo mareen ciidamada wuxuuna sheegay in ciidamadan ay yihiin kuwa si wanaagsan loo dhisay islamarkaana ay ka qayb qaadanayaan ammaanka deegaanada galmuduga waxaan ka marqaati ka cinay 4 bilood la soo dhaafay in ciidankani ay halkan ribaad ku joogeen sabir iyo dulqaad ku joogeen ayagii saraakiishoodu ku joogeen in ay hiigsanayaan mustaqbal weyn oo ifaya oo ka horeeya inay galmudugu noqdaan indha iyo lugo iyo gacmo iyo cudud iyo xoog intaba waxaan runtii ognahay in galmudug taxadiyaad iyo challenges ay haystaan oo kooxaha xagjirka iyo argagixisada ay maaragtay dhibaato ku hayaan in ciidankani uu ku soo aaday waqtigaas galmudug ay ku sugan tahay in deegaamadeeda qaybo ka mid ah ee argagixisadu iyo xagjirku ay doonayaan inay dhaawacaan dowladnimadooda qalinjabintooda inay ku soo aaday ciidankani waa ciidan galmudug ciidan beeleedna maahan
ciidan deegaan gaarana maahan, ciidan jufo gaara maahan, waa ciidan galmudug ay leedahay weliba kuwoodii koowaad oo maamulkan ciidamo badan oo runtii aan u mahadcelinayno kuwa qaranka weynala joogaan, laakiin waa dufcaddii koowaad ee dugsigan kasoo qalinjabisa oo galmudug ku tashato. madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaariye qorqor oo ka hadliyey munaasabadda lagu soo xoriyay tobabarka ayaa faray ciidamada inay si daacad ay u gutaan waajibaadkooda oo ku aadan dhinaca nabadgelyada iyo la dagaalanka cadowga siduu hadalka u dhigay, isagoona ugu dambeyntii sheegay madaxweynaha inuu ka qayb qaadan doono sidii loo heli lahaa xaquuqda ay ku leeyihiin maamulka galmuduga. inaan ciidan dishibriinle tababaran gudan kara waajibaadkooda ay noo soo baxeen qaybsi ugu horeysay galmudug maanta usoo baxday waxay noo tahay maalintaas noogu qoran baaldaaba. ciidamadan sharafta badan waajibaadkoodii qaybsi ugu horeysay soo qaatay intii ay u egmanaayeenna u dhaartay, waxaan ka rabnaa ujeedada maanta halkan ciidankan usoo saarnay tababarka, kuwa kalena ay usoo baxi doonaan waxay tahay inay ka xoreeyaan, ka difaacaan, ka hortagaan argagixisada joogta ama ku sugan deegaanno ka mida galmudug. waa ciidan dowladeed, waa ciidankii dowladda galmudug, waa ciidankii amniga, waa ciidankii sharafta galmudug iyo soomaalida difaacilahaa una ilman una dhaartay. sida la sheegay saacadda laga bilaabo ciidamadu waxay leeyihiin xaquuqdoodii iyo waajibaadkoodii ay ku leeyihiin dowladda galmudug. wararka gobolka Gedo. markaan haddii aan eegno, koox xubeysan ayaa dil iyo dhaawac ka geystay degmada Balad Xaawe ee gobolka Gedo iyadoona baaritaan saaka halkaasi uu ka socdo. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkani noo soo diray. ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Balad Xaawe ee gobolka Gedo ayaa baaritaanno ammaanka lagu xaqiijinayo waxa ay ka wadaan gudaha magaalada Balad Xaawe ee gobolkaasi Gedo, waxaana baaritaannadan ay ka dambeeyeen kadib markii xalay halkaasi lagu dilay mid ka mid ah askarta dowladda Soomaaliya ee halkaasi ku sugnaa, walow aanu la garanaynin cidda dilkiisa ka dambeysay. sidoo kale waxaa dilka askariga kadib isaguna qof shacab ahi lagu dhaawacay gudaha magaalada. goobta dilka iyo weliba dhaawacan uu ka dhacay ayaa ah duleedka magaalada oo ah halka loo yaqaano suuqa xoolaha ee magaalada Balad Xaawo. askariga dilka loo geystay ayaa magaciisa waxaa lagu sheegay Diiriye Barre Ubo oo markaa ka mid ahaa ciidamada xoogga dalka ee ku sugnaa magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Balad Xaawo ee gobolkaasi ayaan xiriiro kala duwan oo la sameynay waxa ay noo xaqiijiyeen in haatan ay gudaha magaalada Balad Xaawo iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada ay ka wadaan howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo, balse ilaa iyo hadda ma jirto faahfaahin rasmi ah oo ka soo baxday dilka askariga iyo sidoo kale qofka shacabka ee lagu dhaawacay gudaha magaalada. waxaana muddooyinkii dambe aynu soo dhaafnay gudaha magaalada Balad Xaawo ee gobolkaasi ku soo badanayay dilalka qorsheysan ee loo geysanayo ciidamada iyo weliba dadka shacabka ee halkaasi ku sugan. howlgalkan ayaa si gaar ah waxaa markaasi uga dhacaya xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Balad Xaawo ee gobolkaasi, waxaana sidoo kale jira dad lagu soo qabqabtay howlgalkaasi, iyadoona saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Balad Xaawo ay sheegeen in goor dhow ay warbaahinta u soo bandhigi doonaan howlgalka natiijada ay ka sameeyeen gudaha iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Balad Xaawo ayaa waxa ay ka mid tahay ciidamada dowladda Soomaaliya halka ay kaga sugan yihiin gobolka Gedo, waxaana inta badan ay ciidamada halkaasi ku sugan ay sameeyaan howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo, iyadoona ay jirto in mararka qaar ay ka dhacaan halkaasi falal ammaanka liddi ku ah. madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa ballan qaaday in si cadaalad ah lagu soo xuli doono kuraasta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya doorashada soo socota. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkan. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in deegaanada Koonfur Galbeed ay si cadaalada uga dhici doonto doorashada soo socota ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa tilmaamay in maamulkiisu uu la socdo dhibaatooyinkii laga soo maray dowladnimada, sidaas darteedna ay muhiim tahay in la ilaaliyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Lafta Gareen ayaa hadalkiisa ku daray in kuraasta qaarkood dadka ku fadhiyahay looga xaq leeyahay, isaga oona xusay in dadkii horey u ahaa xildhibaanada ay geeriyooda ehelkooda lagu tixgeliyo.
siyaasadan dada u soo dhintay dada loo soo dilay dada u soo dhaawacmay dada u soo halgamay dada xaq badan ku leh xitaa waxaan aan hadda hayno ku fadhino kuraasta dada xaq badan ku leh oo dhintay oo u soo halgamay oo habeenii maalin u taagnaa dada waxay u istaageen ayadoo la leeyahay maxay ahayd jifo hoose iyo la leeyahay xareen iyo digil mirifla isla mid ah oo kale ayadoo la leeyahay dad istaageen oo yiraahdeen waa beentiin maanta haddii la istiriyo soomaaliya waxay ahayd haddii wax la qaybinayo in maayo maxaa tiro loo qaybiyey tiro iyo dad haddii la yiraah wixii marxalo la soo marayay nin walba wuxuu u baahan yahay marka wuxuu ahaa in lagu ixtiraamo ninkii soo halgamay oo dhibaato badan soo maray oo halgankinadii aada ogeydeen soo maray oo digilii miriflo u soo taagnaa in la ixtiraamo rabaa halganki lagu ixtiraamo intuu meesha joogana laga warhaayo intii dhimatay ayagana waxay rabaan in loona duceeyo lana ixtiraamo laguna ixtiraamo dadkoodii iyo dadka ay ka tageen iyo maxay ahayd sharaftoodii la sheego oo sida deegaanadaasoo kale loo xuso la yidhaaho meel heblo magacaasay leedahay la yidhaaho ayagana inta dhimatayna intaasi u baahan yihiin inaan usoo ducayno dadkoo ay ka tageenna la ixtiraamo oo la dhowro oo ayagana waxay xaq u leeyihiin lagu ilaaliyo la yidhaaho waa hebel madaxweynaha maamulka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen ayaa hadalkan ka sheegay munaasabad xalay ka dhacday magaalada muqdisho wararka puntland markaan haddii aan eegno ciidamo ka tirsan puntland ayaa gaaray deegaano ka tirsan gobolka bari halkaas oo dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen al-shabaab iyo daacish cumar maxamed soomana ayaa faahfaahinaya wararka ka imaanaya degmada carmo oo ka tirsan gobolka bari ayaa sheegaya in ciidamada difaaca maamulka puntland ee loo soo gaabiyay BSF ay halkaasi ka sameeyeen howlo baaritaana oo ay sheegeen in ammaanka ay ku xaqiijinayaan saraakiisha iyo ciidamada difaaca BSF ayaa sidoo kale gaaray deegaana hoostaga degmada carmo halkaas oo ay sheegeen inay ku dhuumaalaysanayaan dad lala xiriirinayo inay la shaqeeyaan daacish iyo al-shabaab muddadii saraakiisha ay joogeen degmada carmo waxa ay kulamo amniga ku saabsan ay la qaateen saraakiisha laama amniga gobolka bari maamulka deegaanka odayaasha dhaqanka iyo qaybaha bulshada kulanka ayaa lagu soo qaaday in hal meel looga soo wada jeesto sidii loola dagaalami lahaa dadka inta badan lagu eedeynayo in ay waxyeelaynayaan amniga ka jira deegaanada puntland saraakiisha ayaa xubnaha ay kula kulmeen degmada carmo waxa ay kula dardaarmeen in ay sii xoojiyaan tallaabooyinka amniga lagu xaqiijinayo waxaana ay sheegeen inay soo wargeliyaan cid kasta oo ay u arkaan in amniga ay waxyeelaynayso sidoo kale shacabka deegaanka carmo ayaa loogu baaqay in ay qaadaan tallaabo kasta oo ay kaga hortagayaan cid kasta oo loo arko in amniga ay lid ku tahay kulankan ayaa qayb ka noqonaya kulamo maalmihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka bari ay saraakiisha laamaha amniga puntland ee BSF ay kula yeelanayeen qaybaha bulshada deegaanadaasi ku dhaqan iyadoo intooda badanna kulamadaasi looga hadlayay sidii loo xoojin lahaa baaritaanada lagu baadigoobayo ragga la sheegay inay la shaqeeyaan dagaalamayaasha daacish iyo al-shabaab daacish iyo al-shabaab ayaa fariisamo waaweyn waxa ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka bari halkaas oo ay ka soo qaadaan weerarada ay ku bartilmaameedsanayaan xarumaha ciidamada puntland ay ku leeyihiin deegaanada gobolka bari Audio Jack.